kulan wacaan wanaagsan saaxiibada caalamka isku soo noqod wanagsan qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu allaha awoodda lo ogolaadana waxaa kamid ah dagaalladii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada laascaanoodii halkay marayaan dhaanka kale ethoobiya oo ciidamo cusub usoo tababartay soomaaliya madaxweyne xasan sheekh oo awbalay kulan dadweyne kahor sanadguuradiisa koowaad iyoy yihiin xildhibaanada mooshinka kawada xamsa iyo weliba sidoo kale macalin mahdi oo shaac ka qaaday afar nin oo keentay amniga xamar qodobadaasi ay qodobo kaleo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa hadduu allah awoodi lo ogolaado soodhaaalmi qalkasi shee gare adiita markii ugu horeysay soo booqatana subscriibe dhoganbaleerkana farkumaasinidiin inuu ku bilowna waxaa saaka mar kale dib ooa qarxay magaalada laasaanood ee xaruntaha gobolka sool dag waxaana saaka aroortii markaasi isku kalahay labada ciidan ee aaga goojacada ku sugan haddaba macadda kharsaaraha rasmigaah ee ka dhashay dagaalkii maanta dib ooa qarxay aagagoojacate iyadoo weliba dhaqdhaqaaqayo xooggan laga dareemaya halkaasi haatanay weli ka socoto xaabad goosgoosa haddaba rasaasta noocyaheeda kala duwan ayaa laisla dhacayaa sidoo kale waxaan meesha ka marnayn in maamulka soomalilan uu madaafiic ku qaraacayo magaalada laasacanoodee xarunta gobolka sool isagoo baryahan dambaba ku garaacayy magaaladaasi madaafiicaan kala joogsi lahayn oo aan loo meeldayin dheen kale macaddo war rasmig ah oo kasoo baxay markaasi dhanka maamulka somalilan oo qoseeya dagaalkii maanta halkaasi dib oo qarxay balse waxaa la soo warinayaa markaasi in dagaalka maanta uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba dheenka kale cwdhigoodaeses ayaa iyaguna waxba wara kasoo saarin dagaalkii maanta dib oo qarxay taas oo tusinaysa markaasi in wali dagaalku uu socdo guushana markaasi cid ay raacdayabadahan markaasi la isweedarsanayo aaga goojocada ayaa baryahan dambe waxaa ku dagaalamo maamulka somalilan iyo weliba sidoo kale ciidamada huwaanta ee xaqa dururkasay si khadmo haddaba beeshaha caalamka iyo baaqiyadii kasoo baxayay mas-uuliyiinta oo ahayd in la joojiyo dagaalka ayaana markaasi dheg jalaqloosinin ayadoo markaasi labada ciidanba ay dhagaah ka fudhaysteen xabaduna ay isla dhacayaan haddaba wixii kasogu kordha markaasi dagaalka laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay halkan ayaan kuusoo gunbin doona hadduu allah uu dil ogolaado dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa markii u horeysay aqbalay inuu si toosa uga qeyb galo kulan dadweyne xilli ay maalmo ka dhiman tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay diba doorashadiisa shan iyo tobankii may ee labada kun labatan iyo labadii barnaamijkan oo sida muuqata ay soo qabanqaabisay madaxtooyada soomaaliya uona daadinayo maxamed xaraare ayaa waxay bulshada soomaaliyeed ay si toosa su-aalo u weydiin doonaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ayaa maanta galinka dambe magaalada muqdisho ka qeyb galaya barnaamijkan kulan dadweyne oo shacabka soomaaliyeed isaga oo ka jawaabi doona su-aalaha ay qabaan shacabka soomaaliyeed eyo cawashooyinkii laga muujiyey dowlada hogaaminio madaxweyne xasan ayaa intaa madashani soo socto wuxuu dadweynaha soomaaliyeed la wadaagi doonaa gulaha iyo horumarada laga sameeyey markaasi furmiha dagaalka inta uu socday halganka deegaanka dalka goobaha ay kaga sugan yihiin khawaadiijta looga xoreynayo sidoo kale waxa uu madaxweynuhu madashan kusoo bandhigi doonaa guud ahaan wixii u qabsoomay muddada sanadka ee u hayy talada dalka shacabka soomaaliyeed ayaa iyaguna madaxweynaha weydiin doona su-aalo toosa kuwaasi oo ku qotoma hanaanka dowlada dhiska soomaaliya iyo halganka dib u xoreynta oo galay wejiga labaad dadweynaha ayaa waxay sidoo kale su-aaladooda uga dhiiwan karaan kulankan habfoogaan arag onlinka ama qoraal kaaso ay ku gudbinayaan mareeg ay soo bandhigtay warbaahinta dowladda si kastaba kulankan dadweyne oo ah mid noociisa u horeeyay ee soomaaliya ayaa lagu macneeyey mid qaadayaa xayndaabka u dhexeeya madaxda sare iyo bulshada soomaaliyeed dhean kale dowlada ethoobiya ayaa markii u horreysay tababaro siisay ciidamo cusub oo kamid noqonaya kuwa xoogga dalka kuwaasi oo haatan soo dhameysay tobabarkooda kuna soo laabtay soomaaliya warbaahinta gudaha dalka ethoobiya ayaa sheegtay in ciidamadan uu toddobaadkii hore u dhamaaday tobabarkooda islamarkaana ay ka qeyb qaadanayaan dagaalka al-shabaab mashaacina warbaahinta tirada askartan loo soo tababaray soomaaliya balse waxa ay sii daysay sawiradooda ayagoo ku sugan xirada waa qeybtiii ugu horreysay ciidamada etoobiya usoo tababartay soomaaliya tan iyo markii iskaashi amni oo saddex geesooda kala sicideen dowladaha ethoobiya eritrea iyo soomaaliya ciidamada qalabkii sidii haatan tobabarka kusoo qaatay dalka etoobiya ayaa ka qeyb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa dowladda federaalka soomaaliya oo horkacay soo dulaanka kanhanka ah shabaab ayaa horey usheegtay in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan wadamada diriska oo la isku yiraahdo dalalka safka hore itoobiya ayaa qeybka dagaalka kooxda al-shabaab waxayna ciidamo badan ka joogaan gudaha soomaaliya kuwaasi oo ku jira howlgalka atemis soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxala dagaal kaasi oo haatan taageero caalami ah u raadinayo madaxweyne xasan sheekh oo todobaadkii hore kambala u qeybgalay sid ay yeesheen wadamada ay ciidamadooda ka joogaan gudaha soomaaliya kaasi oo looga hadlay dagaalka al-shabaab iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka midooda afrika ee atimis dhan kale xildhibaan cali xaaji oo kamid ah xubnaha golaha shacabka soomaaliya oo warysi gaaraasiiyey talefishinka soomaalia kebol ayaa xoog cusub ka bixiyey mooshinka kadhaenka ra-iisul wasaare xamd cabdi bare ee haatan socdo xildhibaana ayaa shaaca ka qaaday in mooshinkaasi lagu deg degay islamarkaana xildhibaanada wada ay caqabad ku yihiin dagaalka lagula jiro al-shabaab mudane cali xaaji oo deegaan ahaan kasoo jeeda puntland ayaa si weyn u difaacay xukuumadda dan qaran wuxuuna tilmaamay in muddada ay jirtay ay qabatay waxbadan dadka wax dhaliilaya waayo waxaan oran karnaa ra-isul wasaaruhu waa nin shaqo badan ayuu yidhi xildhibaanku sidoo kale waxaa intaasi ku daray xildhibaanada wada mooshinkaasi ay yihiin kuwo isdhex waayay golaha wasiirada sidaas darteedna ay umacaradayaan xukuumadda waxaa kale oo carabka ku dhuftay inay mooshinkeen ay damacsan yihiin inay gufshadaan dano gaara si uu dowladda wax u helaan sida hadalka u dhigay haddii ay noqoto dhaliishaada inay iska dhexweysay wasiirada ama dowlada oqaylinaya isla markaana ay ku saabsan tahay wax uu gaar ah tan dawladnimo kuma dhisanto ayuu mar kale yidhi xildhibaan cali xaaji oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo mooshinka ka dhankaha ra-iisal wasaare xamse loogu diyaarinayo magaalada nairobi oo ay dhaqdhaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaanad dhowr ah oo raba inay hiryadaan xukuumadda aan sanad jirsan ee dan qaran sida ay waatay warbaahinta waabulka mooshinkan ayaa haatan si xowli a u socda ayadooo xildhibaanada hormuud ka waaqorshaan ay isku dayaan inay taageer u helaan mooshinkoodaha si kastaba xukuumada ra-iisul wasaare xamsa ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira hab maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday ayadoo dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islanka kale taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka banaadir seneraal sare mahdi cumar muumin macalin mahdi oo ka qeyb galay kulan su-aalo lagu weydiinayay isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka banaadir ayaa ka hadlay amniga muqdisho maalin mahdi ayaa shaaca ka qaaday in isbedel weyn oo amni haatan laga dareemayo caasimadda kadib dadaallo ay sameeyeen wixii ka dambeeyay bishii ramadaan daliya ayaa xusay inay yaraadeen dilalkii iyo qaraahyadii ka dhici jiray caasimadda wuxuuna sheegay inay ka mid tahay howlgallada eewadaan iyo isbedelada socda sidoo kale waxa uu sheegay in afar arrimood ee keentay amniga iyo xasiloonida haatan ka jirta magaalada muqdisho kuwaasi oo kale shacabka soomaaliyeed oo la shaqeeyay ciidamada amniga lana dagaalo shabaab dagaalka lagu beegsaday dhaqaalaha shabaab wadashaqiinta hay-adaha amniga iyo sidoo kale xakameynta hubka waaweyn shacabka soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynayo ayaa naafo ku ah cibil waa iska jifan jireen canshuur ayey ka qaadan jireen dhaqaale ayay ka heli jireen runtii door muhiim ayaa ka qaadatay xasiloonida magaalada ayu yihi taliya macalin mahdi waxaa kale oo ku daray ladagaalanka dhaqaalaha door fiican ayey xukuumadda iyo dowlada qaadeen sida aada la socotaan inta qof dhaqaalo u haysto waa inta uu sii jiri karo ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dhaq dhaqaaqyahooda iyo howlgallada ay sii wada doonaan inay ka hortegi doonaan wax kasta oo liidku ah amniga caasimadda maalmihii uu dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda gaar ahaan kuwa booliska iyo ciidamada cusub boolis military ayaa isku fidiyay muqdisho taasoo keentay inay nafis weyn dareemaan shacabka ku dhaqan caasimada horey uo wajahay xaalado amni daro ah si kastaba al-shabaab ayaa haatan wajaheysa culeys xoogan waxaana sidoo <laughs> kale lagu <laughs> jooyay inta badan dagaallada ka socda koonfurta ee bartamaha soomaaliya dawdy muuqaalkiiniintaasi ayuu ugeegyahay muuqaalkana muuqaal xigay intaynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo wasalaamu <laughs> calaykum <laughs> waraxmatullaahi <laughs> tacaala <laughs> wbarakaatu